بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan halkan ka bilaabaynaa casharadeena taxana ahaa ee fiisigiska class-ka fontriga chapter-ka 6aad waxaanu ka bilaabi doono chapter 6 sound waxaanu bilaabaynaa waa jabaqda sound waxaanu bilaabaynaa waa jabaqda casharkiisa koobaad oo ku noqon doona 6.1 and chapter keenu wuxuu ka hadlayaa qodobadan meesha kugu qoran introduction to sound properties of sound musical instruments saddexda qodob ayuu si fiican uga hadlayaa hordhaca jabaqda iyo sida ay u gudbeyso astaamaha ay leedahay jabaqdu iyo qalabka musicada inaynu kala garanno casharkeenan markaa 6.1 oo lessonkeena koowaad waxa weeye introduction to sound waxaanu baranaynaa jabaqda hadaba ardayga barta waxa looga baahan yahay inuu si fiican u yaqaano define sound inuu define garan karo jabaqde explain and demonstrate how the sound produced and transmitted inuu sharxi karo qaabka jabaqdu ay u gudbeyso iyo waxyaabaha ay ka gudbeyso inuu si fiican u yaqaano ardaygu qodobka labaad inuu yaqaano kala saari karo sources of sound meelaha ilaha u ah jabaqda ugu dambayn oo casharkaas ah inuu ardayga bartay si fiican u yaqaano jabaqdu mediumka ay u baahantahay ka gudbeysi waa noocee mise medium uma baahna inaynu kala saari doono marka ugu horeysa inaynu define garayn karno sound jabaqi maxay tahay jabaq marka aad ka hadlayso is a form of energy waa qayb kamid ah energyga which produces from the vibrating body kaas oo soo saarayo shay gariir sameynaya inuu jabaqdi uu soo saarayo marka shay far badan baa la yiraahdaa a form of energy sida light ko kale waxa loo oran karaa waa form of energy waves ko kale waa form of energy soundness-na waa form of energy heat ka laftigiisu waa lamid laakiin waxay ku kala duwan yihiin source-ka soo saaraya marka halka aan leenahay waa qayb kamid a form of energy-ga that produces a vibrating body waa shay gariiraya ayaa soo saaraya sida sawirka yar haddii aad u fiirsato franka gaayr baasha ay fargeetadaasi vibrating-ka ay sameynayso jabaq ayay soo saaraysaa inaad jabaqda markaas aad u kala taqaano examples of a sound waves jabaqde marka examples-keega waxa uu ah clock ticking saacadde marka ay sameynayso wareeg ay sameynayso saacaddu markaa waa saacadde wa saacadda noocan ah ee leh hour hand-ka minute hand iyo second hand saacaddaasi sanqad ayay sameysaa shanqadhaasi ay sameynayso this is the sources of a sound wave waxay u tahay jabaqde source ayay u tahay inaad kala garan karto waxa kaloo meesha kuwa aeroplane flying diyaaraddii marka ay duulayso iyadna waxa ay sameysaa sanqad ayay sameynaysaa shanqadhaasi ay sameynayso waxay ka mid tahay qayb ka mid a source of a sound waves bay ka mid tahay car is moving baabuurti iyakuna marka ay socdaan hadda kaar markaan leeyahay keliya jabaq ma sameynayo laakiin marka uu ku jiro moving uu socodkii uu ku jiro isaguna wuxuu ka mid yahay qayb ka mid a form of energy-ga weeye waxaa kaloo ka mid a people talking dadkii marka ay hadlayaan oo kale ama ay sheekaysanayaan ama uu qof kale uu la hadlayo ama macalinkii oo kale markuu hadalkii soo jeedinayo oo kale this is sources of sound waxay ka mid tahay meelaha jabaqdu ay ka soo baxaysa ayay ka mid tahay waayahay waxaa kaloo ka mid a dogs barking aydii ama xayawaankii kale marka ay sameynayaan qaylo ay sameynayaan waxaa soo baxaya jabaq this is sources of a sound baynu odhan karnaa waxaa kaloo ka mid a musical being played around us qalabkan musicada iyakana marka la garaacayo waxay sameynayaan jabaq ayay sameynayaan marka examples-ka sound-ka halkan ku soo koobi karmayna laakiin qaar ka mid a ayaanu sheegnay waxaynu odhan karnaa markaa sound waxaa soo saari kara any vibrating objects any sound is produced sound is produced any vibrating object any vibrating any vibrating object jabaqda waxa soo saari karta
shay kasta oo gariir sameynaya ayaa soonkii soo saari kara. Marka anti-fibrating object markaan leenahay, shay kasta wuxuu sameynayaa gariir ayuu sameynayaa. Waxa dareemaysa marka jabaqahan hadda aan ka hadayay, what causes a different zone? Maxaa sababaya inay jabaqahan kala duwanaataan? Baabuurkii marka uu socdo, xeen ayuu sameynayaa jabaq. Dadkii marka ay hadlayaan, iyakuna jabaq bay sameynayaan. Xitaa dadka laftigooda ayaa jabaqdii kala duwan. What causes a different zone? Maxaa sababa jabaqdan kala duwan ee qof walba codkiisa ka soo baxaysa ama shay walba uu sameynayo? Maxaa sababaya? Waxa sababaya different zone can causes different vibration. Jabaq kasta waxa sababaya vibration kala duwan ayaa sababaya. Gariirka shaygaasi uu sameeyo ayaa sanqadhaasi sameynaysa. Marka waa kala duwanaan kartaa jabaq kasta, waa kala duwanaanaysa. Jabaqihii marka waxaan u kala qaybin doonaa mid loo yaqaano infra zone. Ka kala wuxuu noqonayaa audible zone. Iyo ultrasound. Jabaqahani waa kala duwan yihiin. Infrasound waa jabaq hoose oo aad u hooseysa. Audible zone waa jabaqda reejkeega aan maqli karno frequency-geega rakaadkeena ay dhagteenu si fiican ay u maqli karto. Ultrasound waa jabaq sare. Marka jabaqdii waxay ka soo baxday source, kuweebay dhagtaadu maqli kartaa, kuweebayna dhagtaadii ayna maqli karin. Ilaan dhagtu waa detectorkii oo meesha keliya qabanaysa jabaqdii ee la garan karo inay meeshii jabaqi jirto iyo in kale. Qofkii haddii uu dhago culus yahay oo kale, waxama maqlayo. Laakiinse qofka caadiga ee normalka jabaqda uu maqli kari waate. Haddaba infrasound waa jabaq hoose. Waxay ka hooseysaa below 20 hertz. Wixii ka hooseeya 20 hertz, jabaqda maqli maysid. Halkaa waxaa kuugu qoran range ah sawirka 0 ilaa 20 hertz. Maroodigo kale waa maqli karaa jabaqda noocaasi ah. Audible zone waa jabaqda qofka bilaadanka si fiican uu maqli karo. Rakaadkeegu wuxuu u dhaxeeyaa between 20 hertz up to 20,000 hertz. Rakaadkeegu intaas ayuu u dhaxeeyaa. Jabaqda caadiga ee dadka sida normalka ay maqli karaan 20 ilaa 20,000 oo hertz. Waxaa loo qori karaa 20 kilohertz waa laga dhigi karaa. Oo halkii 3 zero ahayd waxaa lagu bedelayaa kee. Sidoo kale ultrasound waa jabaq sare. Waxaynu sheegnay jabaq hoose, jabaq dhexe iyo jabaq sare. Ultrasound waa above 20,000. Waxa ay ka sarreysaa above 20,000 hertz. Waa midda rakaadkeegu ka sarreeyo 20,000 oo hertz. Taa waxaa maqli kara jiirka oo kale, baasha walida iyo maxay hayday baambatisko kale waa isticmaali kartaa fiidmeerto. Marka jabaqahaasi mid walba inaad kala garan karto. Infrasound jabaqda hoose is the zone below 20 hertz. Waa jabaqda ka hooseysa 20 hertz rakaadkeegu. Audible ultrasound is the zone above 20,000 hertz. Waa jabaqda ka sarreysa 20,000 oo hertz. Marka mid infraagu waa mid gaagaaban oo dhagtaad ma maqleyso, waa gaagaabsigii oo kale. Ultrasound waa jabaq saro rakaadkeegii baa yaraaday oo wayfiskeegii ayaa aad u yaraaday, lama maqli karo markaas jabaqdaana. Jabaqda dhagtaadu si fiican u maqli karto audible range-ka is the zone frequency between 20 up to 20,000. Waa inay jabaqdaas u dhaxaysa 20 hertz ilaa 20,000 oo kilohertz. Jabaqdaas ayaa loo yaqaanaa audible range. Markaas soonkaasi jabaqdaada ka soo baxaya inaad kala garan karto midda aad maqli karto. Kee soorasu ah, keen sooras ahayn. Halka jabaqdu ka soo baxayso waa sooras, meesha qabanaysina waa dhagtaadii. Qof imika hadduu dhagaysanayo idaacada, u dhagaysanayo ama BBC-di oo kale u dhagaysanayo, kee sooras noqonaya, keesa dhagtaadka noqonaya. Qofkii waa sooras ma noqonayo, waa dhagayste waa detectoris, laakiin meesha source ka soo baxayso recordka ah wuxuu noqonayaa source of sound ayuu ku noqonayaa. Sound are produced by the vibrating object. Jabaqda waxaa soo saara shay gariiraya, waxayna sameynayaan compressions
aan reer fractions. Marka aan leeyahay compressions waa meesha way fiskaaga hirarku isku dhawdhow yihiin. Meelaha ay kala fog yihiin waa ka duwanta meelaha isku dhawdhow yihiin. Meesha isku dhow yihiin waxa loo yaqaan compressions. Meelaha ay kala fog yihiin reer fractions. Meelaha isku dhow yihiin compressions. Qaabka waa loo dhigi karaa. Ma aha qaabkan baa loo dhigi karaa oo saasa laga dhigi karaa. Baalkaas spring higher kuwa isku dhawdhow waa compressions. Kuwana waxay noqonayaan reer fractions, kuwana waxa weeyaan compressions. Waa particleski mediumka, meelaha ay iskaga dhow-dhow yihiin, this is compressions, meelaha ay kala fog yihiin, reer fractions baynu leenahay. Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Compressions where the vibrating particles are very close to each other. Meelaha ay isku dhow-dhow yihiin particleskaagaasi, waxa loo yaqaan compressions baa loo oranayaa. Reer fraction markaan ka hadlayno is where the vibrating particles are far apart. Meelaha ay kala fog yihiin waxa loo yaqaan reer fractions. Marka particleskaagu haduu isku dhow-dhow yahay waa compression. Hadii uu kala fog yahay particleskiina waxay noqonaysaa reer fractions bay noqonaysaa. Marka it depends on the temperature. Mar walba waxa ku xidhnaanaysa particleska isku dhowaashihiisa iyo kala fogaashihiisa nooca temperature-ka sheyga ay ku xidhnaanaysaa. Sound wave is a longitudinal wave. Soonka waxa loo abtiriya baahda longitudinalka waveka ayaa loo qaybiyaa transverse iyo longitudinal. Transverse ku markaa shape-ka uu sameeyay waa noocaas ayuu sameeyaa. Longitudinal kuna qaabkan buu noqonayaa. Marka inaad kala taqaano transverse iyo longitudinal, qaabkan markaa waa transverse. Marka soonka not a transverse, soonku ma aha transverse but a longitudinal. Wuxuu yahay qaabka waxa uu yahay longitudinalka oo toos ayuu soconayaa. The particles of the medium transmitted the sound vibrating to and fro. Particleska mediumkani waxay u soconayaan hore iyo gadaal, to and fro, hore iyo gadaal ayay u soconayaan. Halka waxaad garan kartaa sound kan transmitted through any material medium that contained a particle. Jabaqdu waxay u baahan tahay meel ay ku safarto oo ay dhex mari karto oo medium ayay si toos ah ugu baahan tahay. Sound can travel through the solid liquid gas. Jabaqdu waxay ku socotaa shayga solidka way dhex mari kartaa, shayga liquidkaana way dhex mari kartaa, shayga gaaskaana way dhex mari kartaa oo mid ay ku safraysay ku socon karto weeye. Halkaas marka waxay very fast ku tahay shayga solidka ayay ku dheereysaa, waxay ku gaabisaa shayga gaaska marka inuu eegno labadan kala solid iyo liquid aynu eegno. Marka jabaqdu xawaarahaygu wuxuu ku dheereynayaa solidka. Sababtu marka waa maxay? The particles of solid are very close. Particleska solid ku sameysan yahay aad bay isku dhow-dhow yihiin, halka particleska gaaska are far apart ay aad u kala fog-fog yihiin. Marka wuxuu ku dheereynayaa jabaqdaadu shayga solidka, wuxuuna ku gaabinayaa shayga gaaska ku gaabinayaa. Sound cannot travel through the vacuum. Jabaqdu ma dhex mari karto meel bannaan oon particles lahayn, since there are no particles present. Haddayna solid liquid gas aan particleski meesha jirin oy bannaan tahay waxa weeyayna jirin, wax jabaqo oo gudbaysood maqli kartaa ma jirto ayaynu leenahay. Marka jabaqdu kaliya waxay ku gudbi kartaa medium bay u baahan tahay. Mediumkiina waa saddexdaas meesha aan ku sheegayno ayaa la isku yiraahdaa medium aynu oranaynaa. Mediumkii ay u baahnay jabaqdu waa solid, liquid, gas. Haddayna saddexdaasi jirin, jabaqdaadii meeshii bannaanayd ee vacuum-kii kama gudbayso. The speed of the sound in air. Jabaqda hawada dhex maraysa is about, waxaa lagu qiyaasaa 232. Waxaa lagu qiyaasayaa 332 meter per second when the temperature is 0 degree. Haddii temperature-kaagu yahay 0 degree, jabaqdu inta hawada ay ku dhex socon kartay waxa weeye 332. Haduu temperature-ku ka bato, dee intaa waa ka badanaysaa. Haduu ka yaraadana, intaasi way ka yaraanaysaa. Marka inta ay ku socoto weeye. Qodobka kale ee kugu xiga oo ah experiment of bell chart. Waxaynu ogaadeynaa ilaan waxaynu nidi soonku wuxuu u baahan yahay medium aw dhex maro aw ku safri karo. Mediumkaasina ama solid ha noqdo ama liquid ha noqdo ama gas ha noqdee wuxuu u baahan yahay medium aw dhex mari karo. Laakiin uma dhex mari karo baynu nidi meeshii vacuum ee bannaan. Bell chart-ka wuxuu ka kooban yahay jelaskii dhacayay iyo glass tightro adag iyo vacuum bumper ayuu ka kooban yahay. Saddexda uu ka kooban yahay
marka hore markay hawada ku jirto ee mareegtaadii la dhammaystiray switchkii la taabto sanqadhi waad maqlaysaa. Kadib haddii laga saaro hawadii sanqadhi maqli mays. Marka jabaqdo inay u baahan tahay media marka inaynu kala garano, an electric bell is air inside the tightened glass bell charges connected to the vacuum pump. Electric bell keenan wuxuu ka kooban yahay glass adag oo ku dhex jiro electric bell kee ku dhex jiro oo vacuum bumperkiina lagu xidhay. As the electric bell circuit is completed, mareegtaadi markay dhamaystiranto means switched on. Marka aad daarto bell kee aad daarto dhawaaqii sameeyo, the sound is heard. Jabaqdi dhegtaadi way maqlaysaa. Waa marka aan laga saarin hawadii laga saaro. Now if the air is slowly removed, haddii hawadii meeshii aan ka wada saarno oo la isticmaalo by using a vacuum bumper, shaygan maxay ahaayeen naqaska hawada ka saaraya, la isticmaalo hawadii meesha uu ka saaro, the intensity of the sound is decreased. Awoodi jabaqdaasi hoos bay u dhacaysaa, hoos bay u dhacaysaa ilaa aad maqli weydaba. The hammer is still striking. Tiyo dubihi aw dhacayo that the gun repeatedly. Waa ku celcelinayaa dhawqi waa garaacmaya laakiinse jabaqdii ma maqlaysid. Finally, ugu dambayntii no sound is heard. Wax jabaqood maqlaysaa ma jirto. When the air is thrown out, means removed out. Marka hawadii meesha laga wada saaro oo banaanka loo saaro, wax jabaqood maqlaysaa ma jirto. Conclusion keen waa maxay markaa? Aan u sameynay experimentiga. This experiment clearly provided waxay ku tusaysaa tijaabadani that the sound requires need and medium. Taa jabaqdu ay u baahan tahay medium ay dhex mari karto oo ay ku safri karto ayay u baahan tahay. Marka halka inaad garan karto inaad jabaqdi markaad define garaysay soconayso medium inay u baahan tahay meel ka tagaysay meel kale tagayso waa inay medium ay ku safartaa ay heshaa. Medium keenna ma solid liquid gas midku doona ha noqdo, laakiin inayna dhex mari karin meel vacuum oo banaan. Taasaan tijaabada aan u sameeyaynay cashirkeena maanta, halkaas ayuu inoogu dhan yahay.